وحنهاي وهديقة دوسية دا وايا هاي ومركلة هي مادتين حسابت ماتماتيكس جريد 3 شابتر 4 لسن 5 ما هي مادة كسابسة هاي واحد كسابسة هاي ويت اند فوليوم اما عليسكا ميسانكا هي مكادة بيتا ما هي مجو حلويا قالوا هذا بقى عشر كيني سكوك دبي لاست لازم عشر كيني سكوك دبي وحكو ساب سنة وحكو ساب سنة سلا تشابتر كان أفراد ميشر من كلويا قانو وكو ساب سنة لينجسكا بريمتركا ويتكا فوليومكا مكا قيبتي هوري وحين كو صوب برري لينجسيسكا iyo halbeegadiis waxa kale in ku soo baranay waxa loo yaqaan perimeterka oo in casharkeenu ugu dambeeyay ku soo qaadanay today waxaynu baranayna waxa weeyaan weight iyo volume waliba weightka ayaynu ku horeynayna weightka ayaynu ku horeynayna hadaba halbeegada culayska maxaa kamid ah halbeegada culayska maxaa kamid ah seenu halbeegadii dheerarkaba aynu soo qaadanay kilometerkii metirkii centimeterkii waxa aynu soo qaadanay waayay culayskuna wuxuu leeyahay halbeegyo gaar ah waxa kamid ah kilogram gram waayay milligram waxyaabaha soo dhan ba kamid ah hadaba maanta waxaanu baranaynaa kilogramka 1 kg ama 1 kilogram waxa shirkeena maanta ah ee fasalada saddexaad grade 3 chapter 4 oo ha bishar manka lesson 5 ashirki shalaad oo ah weight and volume way weight keenu hadaba ku horeyna 1 kg ama 1 kilogram waxa uu la mid yahay 1000 gram 1000 gram halka kilogram waxa uu la mid yahay 1000 gram way half kilogram ama 1/2 kilogram waa nus weyn waa half half kilogram kina waxa uu leeyahay marka gram la yiraahdo 500 gram iyo waa isku mid marka maxay half kilo way rubuc kilo ka la yiraahdo rubuc kilo 1/4 kg waa rubuc kilo hadii jeer maxaa u yahay isaguna ama waxaynu dhaqaano nusradalka marka inuu leenahay waa maxay waay 1/4 waa 4 meelood meel ka mid ah kilooga kilooga marka 4 meelood loo qaybiyo meel ka mid ah waa 250 gram waa kunkiiba loo qaybinayaa 4 meelood meeshii ka mid ka ahayd weeyaan waa 250 gram halkana waa kunkii oo ahaa kilooga halka kilogram waa 1 gram marka kunkii marka loo qaybiyo 2 meelood meel ka mid ah weeyaan half kilo ama 1/4/2 kilogram waa 500 gram 1 kilogram waxa uu la mid yahay 1000 gram 1/2 kilogram waxa uu leeyahay 500 gram 1/4 kilogram oo 4 meelood meel kilogram marka loo qaybiyo waa 250 gram waa example sadaba waxaynu baranaynaa ardayay sida hadaba culaysyadan la isugu geeyo seen markii horeba soo aragnay sidii halbeegadii dhererka la isugu geeyay halbeegadii dhererka ee sentimeterka mitirkii midba gaarkiisa la isugu geeyay aynu saarno kale tana waa culayska halbeegadii culayska ee weightka se la isugu geeyay waaye add and subtract yes loo kala jarayo examples-ku waa kuwan add and subtract isugu geeya ku isugu geeyna wixii subtract oo kala jaridana kala jar weeyay waaye su'aalahayna koowaad 2 kg ama 2 kilogram plus 2 kilogram plus 1 kilogram waa la isugu geynaya marka 2 plus 2 waa 4 plus 1 5 kg ama 5 kilogram 5 kilogram way jawaabtu waa yahay number 2 3 kg plus 2 kg 3 kilogram plus 2 kilogram marka la isugu geeyo 3 kilo marka 2 kilo loo geeyo waa 5 kilo 5 kilo gram waa ay tahay 9 kilogram plus
4 kilogram sagaal kilo marka loo geeyo lagu dhaawgay 4 kilo maxay isku noqonayaan 13 macnaheedu 13 kilogram 13 kilogram waa isu geeyay waa 9 ba 4 loo geeyo 13 halkana 3 ba 2 loo geeyo waa 5 halkana 2 ayaa 2 loo geeyay 4 hal loo geeyay 5 waayo tan afraad waa kala jarid waa kala jaraya matala waxa la istaabaa lagu dhishan iyo 10 kilogram waxa lagu waxad ka jirtaa 7 kilogram maxaa ku soo haraya waxaynu leenahay waxay noo soo haraya 8 kilogram baaqi 8 kilogram way halka dhawad gaarkay 20 kilogram ama 20 kilogram waxaad ka goysaa 50 kilogram 15 kilogram 20 kilogram minus 15 kilogram therefore maxay noo soo haraya 5 kilogram way aad baad maasantay idinka gabgabadii imika wax leeyahay sida anigu aan isugu geeyay kuwa isugeynta ah iyo sida aan u kala jaray kuwa kala jarida ah ee dhamaantood ay yihiin halbeegyadii ama unitskii lagu cabireeyay culayska ama miisaanka ayaa dabeetaad imika laga doonayaa hadhow toolisku beddelku inoo soo dambeeyay bal hadda adiguna inaad isugu soo geyso ama aad u kala jarto halka waxa ku yaala exercise iyo homework exercise-ka markaad ka shaqeyso ayaa laga eegay bal hadii aad fahantay oo isu geyn karto kalana jali karto sida examples tada kalena waxa weeye waa camalul mansil ama homework shaqo guri aad iyo aad badmahadsantay.